munaasibad habdhi cidankeeda si weyn loo soo agaasimay isla markaasina ay dimid ay ku shaacinayaan xildhibaanimadooda maxamuud cabdi jaamac xuuto oo gudoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja oo xilligan uu tartamaya musharixiinta golaha wakiilada Soomaaliland doorashada soo socota iyo injineer maxamed cali oo isaguna u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee iyaduna soo socota ayaa hab maamuus iyo milgo mudan waxay kaga dhawaaqeen munaasabadani oo ka qabsatay hoteel guuleed ee caasimadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo siyaasi waaweyn oo ka tirsan xisbigaasi waayeel uqaal wax garad dhalinyaro salaadiin iyo mudan iyo marti sharaf tira badan bilowgii hore munaasabada waxaa halkaasi hadalka iska daba maray haldoorkii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee madasha shaacinta iyo ku biiritaanka xisbiga wadani ee labadan musharaac ayaa halkaasi ka hadlay waxaana hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay labadan xildhibaan u yeelan karaan inay xilligani ku soo biiraan xisbigaasi wadani ugana tartamaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaana yidhaahdeen xisbiga wadanina waxaanu leenahay dadkii ugu horreeyay ee sidaa lagu soo doortay eenu inii keenay ee mujtamaca Soomaaliland oo dhan ka soo jeeda ayay yihiin inaga gudooma waxaa noo farxada maanta anoo ku hadlaya afka gobolka Baroodi Jeex inaanu maanta ka qayb galno shaacinta labada musharax oo runtii labada musharax badan inaanu saaxiibnahay ay yihiin labada xildhibaan mid ka oranaya waxaan leeyahay labada xildhibaan waxaan noqonina xildhibaanadii hore ee fadhiidka ahaa waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan insha allah kuwii sidaa u cadaynoo sheegay ummadooda u adeega waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay sidii wanaagsanayd ee bayloorkii kabtan cali injineerku halkan ugu hadlay ee uu u sharaxay dadkay soo xureen oo midab hubo oo dhab ahayd oo halkan ka sheegay in 19 aqoonyahan ay soo xalineen oo ka soo shifreeno uu isaguna ka mid yahay aad bay noo farxad gelisay waxaa ku xigta doorashadii madaxweynaha oo inagu dowlad ma haysanee dasti mucaarida oo ku socday ma mahay maanta waxaan aragnaa shucuur fara badan oo u soo baxday maxamuud xuuto iyo maxamed cali injineer maxamed cali maanta haddaynu naa golahaya musharax uu buuxaan oo uu qurux badan yahay macid baynu hayn musharaxiinta iyo musharaxiinta ka wanaagsan haddaynu dhaa macid baynu wax u dhinnay runtii farxad weyn iyo ah sidaa ay beeshan u soo xushay dad mustaqbalka dalkan iyo dadkan muhiim ugu ah oo la soo tijaabiyey sharaf weyn bay noo tahay inaan markaa aan kala soo qayb galno xafladoodan dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja maxamuud cabdi jaamac xuuto oo isagu xilligan u tartamaya xildhibaanimada golaha wakiilada Soomaaliland ee doorashooyinka soo socda iyo injineer maxamed cali oo isaguna u tartamaya xildhibaanimada golaha deegaanka waxay halkaasi ka sheegay isla markaasina wacad ku mareen inay garanayaan shaqada ay u qaban doonaan bulshadooda waxaana yidhaahdeen maanta way idinkaa idin soo ajibay maalinta codkaaniga maxamuud jaamac labada iyaduba ballan baanu idinku qaadaynaa inaanu idiin shaqayno ee aanan idinka shaqaysanin yaa soo aragteen qaar afuufayan waxay doonaan waxaa nagu wallaahiya oo billaahi oon ilaahay ugu dhaaran in aanu idiin shaqayn doono oo aanan idinka shaqaysanin kow in aanu cadaalad ku shaqayn doono oo aanan dulmi ku shaqaynin inaanay hooyo ooyo doonin haddii ilaahay idhaaho waxaanu runtii si weyn ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi oo noo suurtageliyey runtii madasha maanta sida qurxoon aad noogu caleena saaraysaan inaynu isku soo hor istaagno gudoomiyaha cabdiraxmaan iyo xisbiga kulmiyaba waxay si hagar la'aana si shuruud la'aana runtii noogu suurtageliyeen maanta inaanu madashan nimaadno waxaanu sharaxanahay golaha wakiilada Soomaaliland waayo aragnimo aanu leeyahay muddo dheer baan ka soo shaqaynaya runtii mas-uuliyadda iyo waajibaadka igaga horeeya nin runtii si weyn u garanaya baan ahay waxaan qabaa maanta mushkiladaha waddankeena ka jira maamulxumada iyo nidaamxumada ka jirta runtii in halkaa lagaga saari karo ee laga sixi karaa ay isaga tahay golaha wakiiladu
ودابت كوان حكومة هنتي لوديغو السحدة وحنقبها هنتي قولها وكيلة هدير مغنية سيدة مغنية بغنو حكا فريا وقولها كتير هنتي مقعي معموس بكل اي قولها ينادان إن اي سامعين دوران وأي دلهم يارسين دوران هنتي هرمركا اي مكفرينو gabagabadii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyay isla markaasina halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo isagu ka markhaati kacay codadka ay xilligan ku soo biirin doonaan xisbiga wadane iyo waliba kaalinta ay ka qaadan doonaan inay ku soo baxaan kuraasta ay u kala tartamayaan xilligan ee wakiilada iyo deegaanka waxaan ku kalsoonahay markaan eego munaasabadda maanta ولي بس إذا قرب قرب هذا اللي هو شو هجاتشي؟ معلومة هي أنا هاي. أنا موجود دون تان. أقول أنت كبدر. خليك كأني كيد دورشة ده. وحنا أقول كثرنا هاي. لبعض مشرح. أنا سو صار دون تان أبدي لايك. مشرحين ده واحد كم بعنا هاي. سيدجيكم بعدين كعدي إلى أن يكون هناك أي شخص يحتاج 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 إلى أن يكون هناك خارج فانتاستيك تلفيشن كوبرنيمو هرقيسه.